jug culus ayaa maanta barqadii laga maqlay xarunta xalane iyo garoonka diyaaradaha aadan cabdule cismaan aadan cadde ee magaalada muqdisho ilo lagu kalsoon yahay ayaa idaacada shabeelle u sheegay laa laba hoobiye in ay kusoo dhaceen xerada xalane iyadoo mid saddexaad uu ku dhacay halka ay diyaaradahaas ka soo degtaan ee garoonka aadan cade wararka ayaa intaa ku daraya in hakad uu ku yimid duulimaadka diyaaradaha garoonka markii hoobiyaha uu kusoo dhacay nawaaxiga halka loo yaqaano ramweyga ilaa iyo hadda lama oga halka laga soo tuuray hoobiyaasha oo dhabaqooda laga maqlay degmooyinka qaar ee magaalada muqdisho garoonka diyaaradaha ee muqdisho oo ka mid ah ilaha dhaqaalaha ugu weyne dowladda wuxuu waayadan dambe soo jiidanayay indhaha caalamka iyadoo diyaaradaha caalamiga duulimaadka ka bilaabayna ay kordheen weerarada lagu qaado xarunta xalane waxa ay ka saameen badan yihiin kuwa sida joogtada al-shabaab ay uga fuliyaan magaalada muqdisho dhexdeeda xerada xalane oo ku dhegan garoonka diyaaradaha ee aadan cadde waxaa de degan hay-adaha qaramada midoobey taliska midooda afrika sidoo kalena waxaa ku dhex yaala safaaradaha wadamada reer galbeedka kuwa maraykanka iyo ingiriiska ay kamid yihiin madaafiicda oo maanta lagu weeray halkaa waxaay kusoo aadayaan xili magaalada muqdisho ay ka jirto deganaasho islamarkaana ciidan badan lasoo dhigay wadooyinka maadaama loo diyaargaroobayo xuska todobaadka xoriyadda shirkada hormuud telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimi dhimis ballaaran xirmooyinka internet-ka iyo kaarka ku hadalka ee adeega anfac balaas xirmada cusub ee labaatan iyo shanta centy waxaa laga dhigay afar boqol oo m b iyo toban daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada pointy fiv kana laga dhigay siddeed boqol iyo konton m b iyo soddon daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay laba g b oo internet data ah boqol daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo konton fariin qoraaleed laba doolar waxaad ku heli kartaa shan g b oo data ah laba boqol oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo boqol fariin qoraaleed shan dollar waxaad ku heli kartaa labaiyo toban g b shan boqoloo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo boqol iyo konton fariin qoraaleed toban doolar waxaad ku heli kartaa labaatan iyo sideed g b oo internet data ah kun daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah laba daqiiqo oo dibada ah iyo boqo oo farrin qoraaleeda ugu shubo e v c balaaskaaga xidig toddoba labaatan iyo afar xidig nambarka xidig lacagta afar gees ama kaarka ku hadalka xidig boqollabaatan iyo lix afar gees kadibna raac tilmaamaha